wararka laga helayo gudaha magaalada Garoowey xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa ay aqbaleen inay ka wada hadlaan khilaafka haatan u dhaxaya si xal loogu gaaro arintaasi. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Puntland ee Bunsa Faisal Maxamed Warsame ayaa ka warbixiyay kulamo gooni-gooni ah oo ay la qaateen Saciid Den iyo Axmed Karaash, kuwaasi oo looga arrinsanayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafkooda. Faisal ayaa sheegay in labaduba ay ka codsadeen in wada hadal lagu dhameeyo xiisadda, isla markaasina ay ka aqbaleen inay ishor fadhiistaan si ay u wada xaajoodaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka dallad ahaan ay iyagu dhammayn doonaan arrinta, isla markaasina ay haystaan damaanad qaad la xidhiidha inay ka aqbaleen dadaalka ay wadaan. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda dowlad goboleedka Puntland oo aad u xoogaystay maalmihii u dambeysay ayaa salka ku haya awoodda maamulkaasi. Waxaa sidoo kale fashilmay iskudayo kala duwan oo hore loo sameeyey si loo dhexdhexaadiyo labadaasi mas-uul. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid si cakirmaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo uu saameeyey cudurka coronavirus oo laga helay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.